maalin waxa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa kiisaska ay shaacinayso wasaaradda caafimaadka kaasi oo la xiriira xanuunka coronavirus. Maalmo yar ka hor caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaa ilmo qabatay kuwa qalabka gafuur xirka ee loo yaqaano face mask kaasi oo looga hortagayo xanuunka dunida safmarka ku noqday ee coronavirus ee marka la soo gaasho loo yaqaano COVID-19. Inta badan bulshada kuma haysan baraarugsanaa faa'iidada uu leeyahay, waxayse ka aaminsan yihiin wax aan inta badan macno badan ku fadhiyin, iyagoo hilmaamay inuu waa ka hortaga keliya ee xanuunka looga hortagayo, balse maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay isticmaalidda qalabkani ee bulshada dhexdeeda, inkastoo dhammaantood aysan ka gaashaaman xanuunkani. Annagu haddaan nahay shacabka reer Hargeysa, markii hore dadku waxay ka aaminsanaayeen, markan shacabka dadweynaha saa wadado waxaan inaanay ahayn wax sii weyn safetigana afka lagu ilaalinayo iyo gacmagashigan iminka, laakiin bulshadu waxay ogaatay badankooda inuu yahay waxan wax fiican ay safety ilaalinla ma garata marka wallaahi aada iyo aada buu fiican yahayiyaga waxaan usoo jeediyaa mar walba waan ku lahaa sidii hiyiinkii makaad arkaysay oo kale ee lahaa bahalka ma wanaagsana, qaar baa ku odhanaya xanuun baa laga qaadayaa, qaarna way kaa qaadanayaanba iyagu sitaad arkaysa maalmabaad marka bahalka nu leeyahay aad iyo aada buu wanaagsan yahay walaal layaaba ka aaminsanaa waan ku qaylin jiray dadka meelaha maraayo maalmaha lagu cusbaa seeminka gadaal baa laga fahmayo waxaa la arkay inuu kahortag yahay kaqeyb qaadanaya sidii looga hortagi lahaa xanuunka waan wanaagsan yahay aad iyo aada xataa loo soo jeedin shabakada ilaa haatan aan ka baraarugsanayn qalabka laga hortagi lahaa qalabka iyo kahortag iyo kale waa fiican. Dhanka kale waxaa jira dhalinyaro badan oo shaqo abuur noqday, kuwaas oo ku hawlan soo saaridda qalabka gafuur xirka oo iyagu ay hal abuureen. Waxay sheegeen in ay isticmaalka bulshada uu yahay mid aad u sarreeya marka la barbar dhigo kan kale ay waqtigii yar isticmaalkiisu ku kooban yahay. Dhalinyaradani waxay sheegeen in ay wax dhiirigelin aysan ka helin guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee heer qaran iyo dowladda, maadaama ay qayb weyn ka qaateen ka hortagga iyo badbaadinta shacabka. Waxayna u soo jeediyeen inay garab galaan isla markaasina hoos leego dadka aan awoodin inay iibsadaan maalin kasta qalabkani. Walaal maxay tahay in deeniyow shaqo abuur, horta annaga maasha allah si fiican baa lanoo ganacsan oo ganacsanaa, maadaama wixiina wax tayalahay yahay oo maxay tahay raansiindhe loo qofku bilaadankii maydhan karana isticmaali karna maalin kastana kan la iibiyaanba farmasiyadu iibiyaan qofku ma awoodo inuu maalin walba helo $1 uu ku iibsado, ugu yaraan $7 baa ugu yar. Laakiin maradan aan iminka samaynay maxay tahay isaga waad xidhanaysaa laba cishad xidhnaan karaysaa, labada cisho kadib wax laga badan qaska gadhiidkaaga inuu ku baxo waa la maydhi karaa isaga oo waad maydhan karta. Laakiin kan wax la maydhan kara maaha, waad aragteen oo laynaa keena. Marka waxaa jirta in baryahan baa isagaan ku hawlanaysa aan u samayn lahayn bulshadu intii hore u tuulaan jiray maana arki jirin aduu saal ugama badnin qof qof baa fahansanaa. Marka la isbarbar dhigo kan idinku gacantiina ka samaysan iyo kan dabada laga soo waaridi, maxay ku kala duwan yihiin badan kara sadan? Waxay ku kala duwan yihiin isku taatalba maahaba, waa bac yar oo stiis karo jilicsan iyo maro adag oo shay adag oo original oo kala, sababto ah waayo maradan in badan bay ku hayn karaysaa. Waxana waa bac yaro isaga saacad baa la xidhnaan karaya, saacadda wax ka badan looguma noqon karo, waana dawa ku jirta dee. Maadaama maalinta maalinta kadameyso xanuunka ku sii faafiyo gudaha Soomaaliya, idinka baalkan aad samaynaysaan face maska suduudka socdaa? Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, si wanaagsan buu nooga socdaa. Ayaamihii hore iyo maanta isku mid maaha. Ayaamihii hore waxaan samayn jirnay wax laga yaaba habeenkiina ko tamir sameyna mulina dadka maalinta la iibsado 15-15, laakiin alxamdulilah xalay toola 100 baan soo saaray, way kasii badnaan ayaamihii hore. Dadku subaxbi aad nooga dhammaystaan, iminka waxaan 10 ka gaadhin baa saad ku aragtaan indhihiina yaalla bulshada jaarka dadka wadada maray inta way naga iibsataan. Anagu waanu samaynaynaa waa qiimo yar iska jaban, 5,000 buu qofkan ka siin karnaa. Qof baan ku odhan karay ma awoodo walaalo, waanan u baahanay iska qaada odhan kartaa xidho waxaad ugu samayso waxoogaaga adigana wax ku ah. Qof baa kuna 2,000 ama 3,000 baa sitaa waad siinaysaa. Dadka iyaguna kooda hal doora wey farmasii baa iibinaya, waliba xukuumaddu ma bixinayso. Inkastoo laynagu daraasiina la keenan arkaynay dee sidii loo soo rogeeyey midiyaha aad arkayseen, laakiin ma lacna arag anagu meel ay xukuumaddu ku bixinayso. Dad ka ganacsan iyo farmasiya aanba dhakhaatiir haysta mooye. Marka waxaa jirta isku mid maaha, marka way kala qiimo duwan yihiin. Qiimahooduna waa $1 iyo 4,500 bay kala yihiin.
marka kan gacanteeda ku soo saarnay dhalinyarada aan gacshaqo abuurka ku sameeyay ee dalkayga aanu sameeyno wax soo saara ayaa qiimo jaban oo isuuga ku yibiyeen iyagoo sida u sida oo iyagina ay de maxay tahay masaariftoodii ka helayaan anaguna wax masaariftoodii ka helayno markaani guddida coronaviruska iyada in shacabka reer Soomaaliland waxaan muujinayaa qiimaha ay ku lahaayeen ay tabayaan ba oo meesha ay ka baxsan tahay sababtoo ah ma suuqyada xidhiidhiga saxmada leh in maana arag meel ay wacyigelin badan ku wadaan in dadkii danyarta ahaa ay u baahnaayeen inay kan la gaarsiiyo dadka imika anaga wixii wax naga iibsada taajirin ma haa danyar marka dadkii danyarta ay ciifka ahaa ee xaafadaha dunida in loog la gaarsiiyo ayaa baan la gaarsiin oo maxay tahay u baahayn in dadka laga warxayo marka iyaguna xanuun leeyahay shaqadoodii kulli waa gaabis